mudaharaad rabshado wato ay isugu soo baxeen shaqaalaha ka howlgala dekedda magaalada Berbera oo ka cabanaya shirkadda DP World ee maamulka marsada ay u dhiibtay xukuumadda haatan talada haysa oo ay sheegeen inay ka goysay gunadii uguna hanjabtay in haddii ay ku shaqeyn waayaan sidaasi ay keensan doonto shaqaale Bengaaliya waa siday hadalka u dhigeen mar haddaba amuurtaasi iyo banaanbaxa xooggan ay saaka ku waabarisatay magaalada Berbera aan wax ka weydiiyay barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed waxa kamid ah hadaladiisii iyo qoladii DP World ayaa luqad ahaan isku fahmi weyday laakiin sayidka insha Allah oo soo gabagabeeyay guddiga soo saareen arrintii aan ka wada hadalnay arrintaasna waa dhamaatay ilaa ma jiro wax shaqaalo la xiro in kala annagu ma aqoonsanay wax shaqaalo la xiro meesha laga soo baxay ma jirto laakiin sayidna ma yaro dibadda ka sameeyay oo shaqaalaha mudaharaadaya ayaa wajiyada ka dhehanaysay caro iyo gadood xoogan Cabdirashiid Suul Somali Cable TV magaalada Berbera.